مانتا مقالدة مقدشة لوكو قبطي حفلات قلين جبنها هير كيدو سري أدن لوسو ديار جري تاسو يكو قلين جبن هين عرديد فصل كلابي إتبانات أو تردو دو أي جاريسو لباب بقول تدباتري لح عردي أهانا دفع دي لبي إلا باعتنات إي دوكسيغا هو سا دحا سارا إي باربي أو كمدا إسكول لذا فعوين إيكو يالا مقالدة مقدشة غارهان دقمدا دركين لي قبل كبنادر waxa munaasabada ka soo qayb galay mar sharaf kale duwan oo isugu jiray masuuliyiin ka socday qaar ka mid ah jaamacadaha dalka masuul ka socday wasaaradda waxbarashada culumo waalidiin macallimiinta iskuulka arday imaamulka iskuulka iyo marti sharaf kale oo waran waxa munaasabada daafuray soo dhaweeyay martida kala duwan munaasabada ay marti gelisay hanbaliina la wadaagay ardayda qalin jabinaysa ustaad abdullahi xasan cilmi oo ah madaxa waxbarashada iskuulka barbe macallimiinta marti sharafta kale ee halkan nagu soo noqotimiday iyo dhamaanba ee maxaa ee mas'uuliyiinta jaamacada waxaan ku salaamayaa qof walba oo masabkay iyo maxuu ahaay magaca ee halkan ku fadhido assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh suulkeena hadda maanta inta ka soo baxday sanadkan horta sanadba sanad ka dambeeyay way soo kordhayeen sanadkan kaliya waxa soo baxay oo noogu dambeeyay sanadahan sanadkan waxa ugu dambeeyay soo saaray oo iskuulka ka saaqay qalin bedeshay waa 276 arday mudane abd casiis oo ka socday hay'adda imtixaanaadka qaranka injineer maxamed awiikar gudoomiyaha jaamacadda almas xuseen ismaaciil oo ku xigeenka jaamacadda qudus ustaad abdikariim fagaasi oo gudoomiyaha jaamacadda himilo iyo ustaad abdunuur oo ka socday jaamacadda jamhuuriya oo ka mid ah mar sharafta munaasabadda ka soo qayb galay kana hadlay munaasabadda ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda qalin jabinaysa iskuulkaba waxaan rabaa in hambalyo u diro ardaydaas qalin jabinaysa dugsiga sare sidoo kale waan mahadcelinayaa macallimiinta iyo maamulka dadaalka bixiyay juhdiga ku bixiyay inay soo saaraan dhalinyaro aqoon ku hubaysan jaamacadda almas inay bixinayso scholarship shanta arday ee ugu fiicnaata ee ka soo baxda baarba in aan scholarship siineyno deeq waxbarasho aan siineyno shanta arday ugu horeysa ee baarbe waxaan siineynaa aan scholarship ayaan siin doonaa insha allah ay ku baranayaan qaybaha jaamacaddeena ay bixiso dadaalkaana waxa lagugu soo bixinaya waxa waa tartan inaan gasho jaamacado kala duwan aan dalku ku yaala fursado badan ay ku soo bandhigayaan fursadahaas inaad ka faa'iidaysato marnaba yeesan dhicin marnaba yeesan dhicin inaad dhaahdo aniga sanadana sanaa ama maxaa la yidhaahdaa waa iska fadhiisanaa oo leenaan suga iyo waqti badan nusa kaalan rag badan oo ku hungoobay oo kenya todoba sano ilaa shan sano soo fadhiyeen oo soo noqday hadda waxbarashada glass zero kasoo bilaabaa jiro sanadkan waxa ogaanaysaa sanadihii hore waa ka duwan yahay glass zero waxbarashada laga bilaabayaa foundation yar waxa la yiraahdaa jiro waxaan rajaynayaa insha allah hadduu yiraahdo inaad tusaale u noqotaan ardayda heerkiina ah maamulka macallimiinta dhammaan hool wadeenada iskuulka inaan yacni hambalya aan dhahno waa mahadsantihiin aan dhahno aniga waxaan ka mid ahay ardaydii wax ka baratay iskuulka baarbe galaaska labaad aan iskuul ka bilaabay 1900 iyo wax la jiray ahayd marka iskuulka markaas wuxuu ahaa hoose dhexe galaaska labaad aan ka bilownay ilaa galaaska sagaalaad aan dhiganay dugsiga markaas barnaamijkiisa lama bilaabin saasaa marka iskuullo kale u wareegnay iskuulaadkii iyo jaamacadihii iyo waxbarashadii kale aan bartay oo dhan waxaa asal iyo aasaas iyo udub dhexaad u ahayd waxbarashadii iyo barbaarintii runta iyo dhabka ku dhisneyd ee aan iskuul baarba ka helnay waxaa farxad noo ah inaad kala soo qayb galno xirfadan quruxda badan jaamacadda jamhuuriya waxay kugu hambalyeynaysaa heerkaas soo gaarteen waxayna idin leedahay inta idin dhiman allah idin dhammaystiro dabcan agaasimihii wasaaradda siduu sheegaba natiijada haddeera lagu dhawaaqaa waxaan rajaynaynaa dhammaantiin inaad wada gudubtaan
جامعتنا وادك سور جداه رول نمبر كنا اسكي ديوان جلسان انت صوحة دير جامعتنا يوربحين تيدا بون فلات كيدو كوكو قران تاي وحاجرو مامول كي ايقوه الرئيسيدو شاقبا اسكول كوالو قد دالي جيري الباب كوحا لغي يابا ان وقت لغو تاك ناجيرو لغو يجيري ساعة عبدية كصود داهدي جامعتنا وحاس مجيران ادا اسو داي هذا بوحا لغار ربا time management tigaaga skill kaaga ina kordhis talooyinka aan siinay kamid tahay sidoo kale to agaasimiga horeen wuxuu idin sheegay yaan laga harino waxbarashada heerka sare duruf kasto ku qabata jaamacad saa ku gali lahayd falkeeda gal sheekh abdul hayy oo kamid ah culimada soomaaliyeed kana mid ah mar sharaf ta kasoo qayb gashay munaasabada ayaa asna xafladda ka hadlay wuxuuna hambalye la wadaagay ardayda qalin jabinaysay ee iskuulka ba ardayda maanta قالن جبنيسا مقدم بدنيسا مر مركا وين بعض وحائر هذا محا عندي عاي هرتا مر كمر كعركو أرضي دي دوسي السرة المعلم كوجوها سيد عبد الكريم أو كله أو قدوميها جامعة هميرة وهذا قدومي جامعة هذا مال مال ما هكمل دنا فصل ك صف خروف دي سوى يونيفورم قبة النصب وردة ترتر انت عنده عن عشر كوجو قراي مال إنه أي أحد هذا نوامي داس مر كمعلمين badan oo waxeedeen dhageysan markaan macallimiin u soo ahayn waxaan dhahnaa awowyaal aan noqono markaan alxamdulillaah ilaahay soo gaarsiiyay ardaydeena markay macallimiin si noqdaan oo arday kale wax sii barayaan ardayda hadda qalin jabinaysana maal maalmaha kamida ayaa iyagana saas si lamida taariikh u soo celin doonaan ugu dambeeyay waxa munaasabada soo xiray ustaad jeelani xasan mayo maamulaha guud ee dugsiga hoose dhaxsare ee barbe wuxuuna hambalye la wadaagay ardayda qalin jabinaysa Soomaalida waa maamade waxay dhahan ninkan dhafoor ka dhididi dhabarku ka dhididaa hadaa rabto inaad qol qaboob oo mukayif leh oo qaboob hadaa rabto inaad gasho waxbaro hadaadan waxbaranina cid yacni oo dan kale ma jirto waxa waay marka waxaan dhihi lahaa hadii ilaahay ilaahdo ardayda inay dadaal badan sameeyaan waalidiintana khayr allah siiye iyagana waxay ahaayeen dadkii u soo halgamay ardadan quruxda badan oo meeshan fadhida dadkii ku soo dadaalay oo kharashka ka bixinay oo wax walba ay haystaan u huray ayagoo qadaaya ayay ilmahooda waxay haystaan u bixinay Dinaasar Abdul Qadir Salah Shabelle TV Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah